dibirati gisi iyo darxumadi gumeysiga dibigi iyo ameertiga oortin leesu diri jiray duqi iyo dibleyd iyo dabadhilifkii howlaha daryeel laguma haysan ee dushaa leeska rara jiray dulmigi iyo qabiilkiiyo daandaan sigii lasoo maray diiwaankay ku qoran tahay ee xurnimo haddaa yixin soomaalaha isdaba kaca ee dareenka xoojiya waxaad qaba dulaal raba yownan idin dulaynin ee dardar geliya howlaha doorashadii siyaad iyo dowladnimo nasiibiya waa lagaaga daran yahay ee dib yaan lagu naqan adigoo dareen qaba yaan lagaa dabaal badin daadku yownan kula tiginin ku dagana hoow dhicin hasha deer dhaxaada ee doobigeera xulan yahay ha u dilin waraabaha dib u fiirso howlaha nin walboo dantaa garo duubka saraha loo dhigo daabka yaanba dhuujiya midnimaadu gaale ee meesha ugu dambeysa ee raadka dimuquraadiga wixi daata dabadoore waa lagu dadaala dolar qaadasho iyo dabadaba dulunka waa ceebe dadka yaana laga ganacsan iyo diiga bini aadan yaa la dilin dadweynaha isjecel oo la kala daadin iska daaya dirirta iyo naxliga lagu duloobaayo ee dariiq xalaalaya xornimo daawo nagu raadya danta guudna aan fiirino iyo calanka deebeysan dumarkaan rafaaday iyo ilmaha duurka wada yaalla masaakiinta dibada jirtee meel kastaba daadsan ee ka daran degmada iyo kuwii laanta lagu duugay dib u fiirsha waxaan diidnay iyo waxaan danayhayno dib u fiirsha waxaan soo dilnay iyo wixii lasoo duug dib u fiirsha deeqaha burburay daarta laga guuray dib u fiirsha darajada luntay iyo daayacnimadeyna ununkaa isdooxnay ee midida daabka laga haayo doqon waana ugu filan intaas eena kala daaya dooni mayno waa diidanahay inaan dagaalnaa duul showna uma baahnin iyo dalab risaaseed darxumada qabiilka iyo qoryaha deegta wada fuula inaan daadinee wax garoon dib u walaaluugno dalkii hooyanaan hananno iyo dahab iyo khayraad barwaaqada daboolan ee indhaha daah naga fuulo durdur malaba ha noo gujira dacaska hoostiisa oo la arag dariiq nabada iyo daawo lagu raajo nimcoolayda duurka iyo midhaha ee banagu deeqay dibiga iyo ameertaya ratiga duudka laga dhaansho laxda dabada weyle iyo wankaya iriga daaqaaya digirta iyo galleyda ku filan danaha soomaali durdurkaan shabeelle iyo jubbo gudiga daadaayo markuu daaxirkee dooga baxa dalaga beermaaya iyo daabka yaanbaa ka wacan deeqda bini aadan baddaan dacalka weyle ee kaluun xeebta dacdiido aa dabooli kara baahidoo doonyo lagu raadso dugga calafle lama sheegin iyo doqon nasiib keere markii aan isdaba kici lahayn yaa la kala daadin ninkii duxiyay maaha wuxu dambeeyaana nin dameer wadoo dalab leh iyo dahab nin miisaama ninkii daara jeexday iyo ninkii daashka hore seexdaanba dibada aaday iyo ninkii danu kasoo reebtay nin diyaarad raacay iyo midkii dooni lagu qaaday soomaalida debey joogta iyo dunida meel loomba iyo kii dalkii hooyo wili daacad ugu nool iyo kii dalkii hooyo wili daacad ugu nool ee dariishad laga guuray iyo daara jaban seexda danta wees la leenahay runtana daafac uma baahna dadka waa duriya nabi muxamed iyo duudka nabi aadan isku diinya dhaqamaanahaye aan isdaba joogno dulmilowna aan qabanno waa nooga darayaahe dagaal iyo dhex iyo boob horaad ugu dimbaawdeen waana daalannahay ee mar kale yaan la kala daadin darajada qabiilkana ka taga waana dilateene ilaahay daraadiisa iyo daacad nagu beera dumarkana astura waalidkana yaan la daba weerin salaadana ha loo soo degdego waa ugu darantahaye duurka iyo salaada ee cishaa yaan la kala daynin danyartana ha loo dhiibo wixii daa-in idin siiyey masaakiinta waa loo dabcaa yaanan lagu diimin darajada islaamka sidaa daa-in weligeeda dariiqaas xaqaahoo cadiya diin isugu yeera ninkii duxiyay maana wuxuu dambeeyaana darabkaa dukaashee digriga deelka faraqiisa diintoo lagu dadaalo iyo runtaa daahir lagu yahay dijaalka iyo daliilka ee raxmada duulka barageysan daarul owliyaadka ee wejiga darajul iimaanka dugsi lama dulqaada iyo cilmiga kaaga dirimaayo wuxuu daa-inkay soo dejiyay darajo waasaxahe ninkii ina dadaalee dukada deynta gudahaaya daaraha jannada iyo raxmaha lagu dabaalshaaya